xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye ayaa 12 xafiis ka furtay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaa xariga ka jiray xafiisadani xiliban Axmed Cabdi Dhimbiil iyo xiliban Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, isla markaasna laga soo doortay degmada Qoryaale. Bulshada degmada Qoryaale ayaan u kala hadhin soo dhawayn ay ku qaabileen xilibanada kulmiye ee gaaray degmada Qoryaale. Mas'uuliyiinta degmada Qoryaale iyo bulshada degmadaasi oo ka hadlay furitaanka xafiisadani ayaa ka mahadnaqay mashaariic horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay degmadani, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan guusha xisbiga kulmiye. Dadka reer Qoryaale waxay doorteen xisbiga kulmiye ee wax u qabtay doorteen, ka caruurtoodii jaamacadaha u diray qoobo doorteen, laamigaasay doorteen ka u qabtay, waxay doorteen mar labaad xisbiga kulmiye ayay reer Qoryaale doorteen. Soomaaydan dooran kulmiye waa la tijaabiyey, tijaabadiibuu ka baxay. Mar hadduu tijaabadii ka baxayna waxaa reer Qoryaale go'aansadeen inay berber istaagaan hiil iyo hooba, cudud iyo calafba, codkoodana ay siiyeen xisbiga kulmiye. Degmadu waa xisbiga kulmiye, dhammaan siday u dhan tahay 99% waa xisbiga kulmiye. Kulmiye waxbuu noo qabtay annaga haddaan nahay deegaanka Qoryaale, waduu noo sameeyey wax walba, waxbuu ka qabtay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuul, hadday tahay xag harumaha bilayska, hadday tahay xarunta xanaanada xoolaha. waxaan leenahay annagu haddaanu nahay degmada Qoryaale, kulmiye dhiigga iyagu ku tallaalan yahay, kulmiyaanu u ciyaaraynaa, kulmiyaanu ku seexannaa, ku sii jeednaa, kulmiyaa lagu salalayaa dadweynaha oo dhammi yar iyo weyn waa kulmiye. Xiliban Nuux Maxamed Xuseen iyo xiliban Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna uga mahadnaqay dadweynaha degmada Qoryaale cududa taageere la garab istaagan xisbiga kulmiye. walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa taageerada har iyo habeen baad la barbar taagan tihiin xisbiga kulmiye. waxaan u nimay inaan xafiisyada aad idinku abaabusheen inaanu xadhigga idinka jarno. in badan baa xaflado filin kartuuna degmada Qoryaale la keenay. bulshada reer Soomaaliland waxaanu leenahay degmadii Qoryaale waa taa, degmadii gobolka Togdheer ugu codka badneyd waa taa maanta ismuujisay. tirada xafiisyo waa 12 baan iminka aanu furaynaa maanta. waxaad indhahayaga tustay wax naga qiiraysiiyey runtii, oo dhammaantiin aad u taagantiin xisbigii kulmiye iyo xisbigii waxqabadka. waxaa inoo ballana reer Qoryaalow inaynu dhiigga u shubno xisbigeenna. waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii daryeelka, waa xisbigii waxqabadka. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.